ardayda dhigatay iskuulka salaame qaybtiisaynimada ayaa saaka sameeyey bannaanbax rabshada wata, waxaana goobta mudaharaadkani ka dhacay soo galay mas-uuliin ka tirsan xukuumadda somaliland oo uur ka ahay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee somaliland iyo sidoo kale barasabka gobolka murugo jeex wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland waxaanay ka warbixiyeen godoodkani ardaydu sameeyeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu dhaleed u soo jeediyey islamarkaasna amar u dul dhigay maamulada iskuulada gaarka loo leeyahay ta dugsiyada gaarka aan u soo jeedinaya waxa weeye sharci buu waddanku leeyahay. Sharciyadaasi sharci waliba meel gaaruu xukumaa. Sharciga waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada iyo habraaca xaruunka COVID-19 saddexduba waxay waajibiyeen in arday kasta marku uu fasal fadhiyo ugu yaraan uu helo space ama duralaati madhan oo uu keligii fadhiyo oo ah hal mitir oo laba jibaaran. Fasalka marka la yidhaahdana 54 arday wax ka badani ma fadhiisan karaan fasal 84 mitir oo isku wareega. Fasalka iskuulka lagu arko fasal 54 arday wax ka badani ay fadhiyaan weliba waa markuu iskuulku cabirkii wasaaraddu ay dejisay markuu fasalku yahay 54 arday wax ka badan iskuulka fadhiisiya. Waxaan u sheegayaa liisanka in saacada laga qaadayo intii laysu dul qaadanayay ee laysa sabeeyay ee waqtiga ay nasiiya way soo dhammaatay. Liisanka waa laga qaadayaa waa kow. Isla markaana ciidamada booliiska iyo maxkamadaha iyo cidda u xil saarani sharciga fulintiisa cidda u xil saarani talaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Maxkamad baa la geynayaa. Qofka qof dilaana sharci buu jabiyey. Qofka sharciga waxbarashada sabiyaana sharci buu fariyey. Labadaba ciidanka booliiska iyo maxkamaddu tallaabada ku habboon bay halkaa kaga qaadayaan. Waxa kaloo habraaca COVID-19 ee guddiga qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yeeyey uu mamnuucay in ardayda laga qaado ilaa inta xaala uu xanuunkani jiro. In ardayda laga qaado lacag aan ahayn lacagta fiida ama bilha laga qaado ama semester ha laga qaado jaamacadaha iskuulladana qaar baa bil ka qaada. Bisha wax ka badan lacag aan ahayn oo ardayda laga qaadi kara ma jiro. Waa mamnuuc, waa sharci darro. Imtixaan bileed baa la qaadayaa. Waraaqaha halkaa ka iibsan library-ga iskuulka. Buugaag aan ahayn kuwa wasaaraddu daabacday oo ardaydu ay xor u yihiin hadduu iibsan kariyo weeye. Inuu ka soo iibsado dukaanku doono. Lama odhan karo iskuulkaad ka iibsanaysa. Waa sharci darro, waa xeerjabin. Dowladduna tallaabo ay ka qaadaysaa. Waqtina siiya dambe way soo dhammaatay. Nin walba ogow. Lama odhan karo ardayga nusaca markuu usoo baxo dee hadduu lacag sitana halka ku xigta iskuulku ka iibsanaya. Hadduu shandadiisa ku sitana wuu qaadanaya. Laakiin albaabka lagu xidho la yidhaahdo maqaaxida iskuulka ku taala meel ahnayn kaba iibsan kartid. War nimankan xagee ka yimaadeen? Dadka ma idinka leh? Ilaahay baa leh dadka. Suuqa xorta ee Soomaaliland wuxuu sheegayaa meeshan dooran ka iibsanaya. Nusacaan halka ka iibsan ma odhan kartid. Bugaagta halka ka iibsan ma odhan kartid. Wallaahi way dhammaatay intii laysu dul qaadanayay. Hadhowna dee ninka soo raaca iyo caaqilka usoo ergeeyey iyo madaxda usoo ergeysa iyo sheekha usoo ergeeya ay yidhaahdaan ninka caruurta saa u geliya baan erge u ahaye waxba maahee siida. Waa la dambi isaguna xukunkiisii waxa sheegay barasaabka gobolka goobta waxay nuun wada rabashka rasaa ka dhacay iskuulkan salaama. Waxaa horta ayaan darra ah oo nasiib darra ah macallin iyo maamule ardaygii uu wax u dhigaya aanu ka xishoonahayn oo isagu ka dhumay albaabka soo xidhaaya. Ninkaa dhibaato waa dhibe horta ma jirto macallin uma noqon karay waa ceebaysaa ku tahay inuu macallin uu noqdo. Waxa weeyaan ardaygu deynu ka xishoodo mas-uulkiisa ama maamulihiisa isaga anfacaysaa. Taas dhibtaana waxaa keenay waxa weeye waxay noqonayaan niman kale shaqaysanaya markii hore oo ganacsato wada shaqaysanaya bay noqonaysaa. Laakiin dad wax wada baranaya ama macalimiin soo ahaa ama arday soo ahaa ma noqonayaan. Marka horta waxaan leeyahay maamulayaasha iyo macalimiinta iskuullada bal idinku taa dib isugu noqda oo ardayda sidii uga noqon waalid ba waa waalidkii labaad ee macalinku aabaha iyo hooyaha dhaleeka ku xiga waa macalinka. Macalinku markaa waa inuu arday warta ka xishooda macalinka ardayduna inay noqoto qaar arday bil akhlaaqaho. Qofka ardayga ka xisho waa macalinkiisa waalidkiina kama xishoonayo. Soo gudbiyaan laamaha waxbarashada guddoomiye gobol baa jira mid degmaa jira wasaaradda waxbarashada ayaa joogta ciidamadii amniga ilaalinayay baa jooga
arintaasi qarankeenana ceeb ay ku tahay ardaynimadana ceeb ay ku tahay waxbarashadana ceeb ay ku tahay furinta aan u direyno dhalinyarada reer Soomaaliland ee waxbarata waxa weeyaan dhaqankaas waa waxa weeyaan waa dhaqan ceeba waa in laga waantoobaa waalidiintuna waa inay la socdaan ardaydu ay gacanta ku hayaan iyo ubadkooda si aanay dhibaatooyin la mid ah aanay u dhicin furinta aan uga direyno halkan dugsiyada waxa weeyaan dugsiga uu hoggaansami waaya awaamirta waxbarashada ee ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo awaamirta ay soo saareen guddida COVID-19 ee heer qaran ee lagula tacaalayo xanuunka COVID-19 iyo habraaca wasaaraddu ay dejisay ee tirada loo qoondeeyay galaas walba ardaydu inay fadhiistaan dugsiga uu hoggaansami waaya waxaa laga qaadaya tallaabo adag waanu kormeeraynaa lama baryayo.